subax wanaagsan halkaan wariyada kulmiye ku soo dhawaada qodobada warka subaxkooda ugu waaweyn qasaar ka dhashay hubiye ku dhacay guri ku yaala degmada wadajir ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqay shirkada isgaarsiinta in dawladda ay ku gacan siiyaan dagaalka ay kula jirta al-shabaab madaxweynaha Jubaland oo gudi u magacaabay gurmadka fatahaadaha wabiga Jubba oo ka geysay magaalada Bardheere deegaanka Daru Salaam oo xalay guul ka gaaray degmada Hodan barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ra'iisul kulmiye iyo rooshka oo hubka nuclearka ku rakibaya Belarus. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Marka la soo waxaanagsan saaka waa 1 waa 26 bisha Maarso sanadku waa 2023 Ifraah Ahmed Hussein ayaa saakiina waramaysa. Mahad sanid war soo saaray nasaaka Xasan Maxamed Hussein marka la subax wanaagsan dhigistaal ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasii ka faafaysan qasaar ayaa ka dhashay kadib markii hoobiyaal xalay ku dhacay xaafada ka tirsan degmada Wadajir si gaar ah hoobiyaha ayaa la sheegay inuu ku dhacay guri ku yaala xaafada Sablaale xilliga uu hoobiyaha gurigaasi ku dhacay ayaa ahayd waqtiga saxuurta dhaawacyo ayaa la wariyay inay ka dhasheen waxaana dhaawacyada la tilmaamay inay ku jiraan caruur Belihii la soo dhaafay ayaa dhowr mar waxa dhacday in dad shacab ah khasaare uu ka soo gaaro hoobiyaal ku dhacay qaybo ka mid ah xaafadaha iyo degmooyinka Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu baaqay shirkadaha isgaarsiinta in dawladda ay gacan ka siiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Xasan Maxamed Hussein ayaa ka warramaya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay shirkadaha isgaarsiinta ay qayb weyn ka qaadan karaan sugidda amniga ee dalka. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa xusay in shirkadaha isgaarsiinta looga baahan yahay inay hayaan xogta qofka ka mid noqonaya macaamiishooda si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ogsoon yihiin daruufaha ka jira dalka ee ku xeeran shirkadaha isgaarsiinta balse loo baahan yahay inay ka gudbaan cabsida ay ka qabaan handadaada iyo cagajuglaynta shabaab kana qayb qaataan sidii dalka looga saari lahaa xaaladan adag ee uu ku jiro. Wuxuu dhinac kale soo hadal qaaday in dad ku nool Muqdisho ay kaliya ka baqaan Al-Shabaab markii loo eego deegaanada laga saaray Al-Shabaab oo xusay in aysan dadka ku nool halkaasi ka baqin ama ka cabsan Shabaab. Sida caadiga ah ee dunidu dhanba sameeyso, imika amniga waxa ugu weyn ee lagu sugo waxa weeye waa isgaarsiinta. Marka qofka adeegaaga aad siinayso, hubi iska hubi hubiyadiisa, iska hubi qofka, de qofka waa in la identify garan karo waa kuma qofki sawirkiisa qaad, gacantiisa ka qaad, madaxiisa ka qaad, magaciisa qor, iska hubi qofka meeqa telefoon, meeqa simi kaab ka qaad, meequ ku hadlay. Taasi waxay sugaysaa qeyb weyn ka qaadanaysaa amniga. Sida la sheegayna way ka qaadatay amniga, waa la dadaalayaa, laakiin waxaan u baahannahay in ay ku baraarugsanaadaan kambaniyadeena isgaarsiintu wadanka amnigiisa waxay ka yihiin qeyb weyn ay ka yihiin. Marka kambaniyadu anagoo og duruufaha, anagoo og xaalada jirta iyo dhibaatooyinka ay qabaan, anagoo og mashaakilaadka marar fara badan soo waajaha, haddana waxaa lagama maarmaan ah in aan nafteenna mararka qaarkood aan riski u gelino si aan xoroobi lahayn. Kuma jiri karno no more inaan ku sii jirno gumaysi iyo cagajuglayn iyo threat joogta oo dadkeenna iyo dalkeenna lagu hayo oo ay ku hayaan afar wiil oo caqiidadu ka fasahaaday. Kuma sii jiri karno, kolleyba waa la dhimanaya, shaki kuma jira inaan dhimanayo, laakiin adoo xoraa dhimo dadkeenna jooga tuulooyinka iyo baadiyaha iyo dad way xoroobeen, laakiin innaga caasimada joogna waa hoganaynaa weli waxankiiba inagu fadhiya. Way xoreebeen dadkaas sidii waxay u hadlayaan xataa raganimo iyo karaamo ku jirto markay hadlayaan.
dowladda Soomaaliya ayaa kal hore muddo ku siman 9 maalmood u qabatay shirkada isgaarsiinta oo ku aadan inay soo gudbiyaan xogta macaamiishooda taas oo ay ku sheegtay dowladda in la la soconayo dhaqdhaqaaqa qofka si looga hortago in la maalgeliyo al-shabaab Mahadsanid Xasan Madaxweynaha Jubbaland ayaa guddi u magacaabay gurmadka fatahaadaha wabiga Jubba uu ka geystay magaalada Baardheere deeqa Maxamuud Maxamed ayno faafayso Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa magacaabay xubnaha guddiga gurmadka fatahaada ku dhufatay degmada Baardheere oo ka kooban Axmed Xasan Umar wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Maxamed Axmed Ismaan wasiir dowladaha madaxtooyada Abdirahmaan Abdi Axmed wasiirka wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga Axmed Maxamed Axmed wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Axmed Baraki wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha xubnahan ayaa ka shaqeyn doona in si degdeg ah gurmad loogu sameeyo dadka ay dhibaatooyinka ka soo gaareen fatahaadaha ku dhuftey degmada Baardheere kuwaas oo hadda ku sugan xaalad liidata degmada Baardheere ayaa maalmo ka hor waxa ka daay roob qasaare nafeed hantiyadeed iyo barakacba geystay waxaana daadadkaasi ka dhashay roobkii koowaad oo ku dhintay dad gaaraya 9 ruux oo isugu jira caruur dhalinyaro iyo dad daaha halka sidoo kale maalmo yar uu ka hor roobkii ka daay ay ku geeriyoodeen dad lagu qiyaasay ilaa 14 qof waxaana tirada guud dadkii ku dhintay roobabkaasi ay kor u dhaafayaan illaa iyo 20 ruux deegaanka Daru Salaam ayaa xal guul ka gaaray degmada Hoodan barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee radio kulmiye Cali Cilmi Salaad ayaa la diyaaray deegaanka Daru Salaam ayaa xal u gudbay wareegga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda kulmiye tartanka ayaa waxa xal isku arkay Daru Salaam iyo degmada Hoodan waxa uuna ahaa kulan xiiso badan leh iyada oo markii dambe guusha ay raacday deegaanka Daru Salaam taas oo keentay inay u gudubto wareegga xiga ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda kulmiye inta uu barnaamijka socday waxa sidoo kale qayb ka ah bahda majaajilada oo ka dhex muuqanaysa habeenadii la soo dhaafay barnaamijka just like bari like bari waayri ee muxuudi gortay basada gortay hugunto tinta iskeed u haado adigoo hilmaamo shalna aad ku lehaado salxadii ma ku hooshay hadiiba xanuun degdeg soo kumu haleelin sanka aniga dhisha inta laga soo diyo horta meeqa laga jiraa wax laga jiraa hadu wan jiraa yala gaala gaaro wax jiru hadu wan jiraa horta aniga waxaan dhisay kun 900 lixdeetan iyo kun ee hadda kor lixdan sagaalka ii sheegtay meel laga jiray xayir markii sababta lagu ugu bixiyay xayir laga hoolo hoolo badan ka jiray wax laga jar sababtii xayir lagu wax ka jar oto lixdan markii sagaal socod waasixda waasixda lixdan markii sagaal socod oto magaalada ku dhaqtay misbaadii tartamayaasha dibaha ay la yimaadeen cida gudubtay labada degme ee caaw balansan waxaa ku dhawaaqay gabagabada tartanka barnaamijka maxamed abdullahi shilaawe een adoo maasantii tartanku caawu waa mid aad u xiiso badan waxa la dhaxmay degmada Hoodan iyo deegaanka Daru Salaam waxa la kala urursay deegaanka Daru Salaam waxay heshay 14 dhibcood halka een degmada Hoodan ay heshay 10 dhibcood habeenka tartanku waxa uu dhaxmay doonaa degmooyinka kala ah waa bari iyo yaqsh halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho markana hadii aan eegno akhbaaraadka caalamka Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in xeelad dagaal aawadeed uu dalkiisa hub nuclear ah uga rakibi doono waddanka Belarus. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in talaabadaasi aanay ku xadgudbi doonin heshiiska dhismaha hubka nuclearka isagoon isbarbardhig ahaan u soo qaatay sida Mareykanka uu hubkiisa u keeno Yurub sida lagu shaaciyay warbaahinta qaranka ee Ruushka. Mareykanka ayaa sheegay inuusan rumaysneen in Ruushka uu sii diyaarinayo isticmaalka hubka nuclearka kadib shaacinta rabitaankiisa. Gudahaan warkii aad kala socotay idaacadda kulmiyana waa naga inta.